xisbiga mucaaradkii wadani ayaa maanta waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka somaliland iyo sidoo kale xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha xogeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee cudde siyaasi cali cantar oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu sheegay in aanay marnaba xisbiga mucaaradka ee wadani aqbalaynin komishinka xilligan ay dalka doorasho ka qabtaan. Komishinka ayay la soo taagan yihiin cudde oo nalaga ogolaaday, labada qof ee laga ogolaaday maaha laba qof oo iminka lagu darayo komishinka, waa laba qof oo lagu dari doono marka komishinkan waqtigiisu dhammaado. Kanna waqtigiisu ma dhammaanaye, waxay nagu maqaalaa in la kordhinayo. Baasha siyaasadda la yidhaahdaa waxay leedahay strokrog fara badan. Sharciyaddu haddii la doonayo in la mariyo waa in distoorka la furaa, lagu daraa labadan qof. Labada qofna anagu ma doonayno, waxaan doonaynaa saddex siman oo xisbu waliba saddex qof uu leeyahay komishinka. Dabeetana la dhaariyo xaqa dabeetana sidaa ku gala doorashooyinka. Isagoo sidoo kalena ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddu inay u diyaar garoobaan sidii ay komishinkan meesha uga bixi lahaa, islamarkaasina loo keeni lahaa komishan cusub oo laga soo xulo xisbiyada qaranka dalka ay doorasho markaasi uga qabsoonto. Komishinkii hore aanu diidnay in haddana la yidhaahdo mar labaad komishinkii baa gaal idiin qaadaya, xaq malooguma laha. Sharciyad baa jirta aan idin diyaarin doono oo komishinkii hore sidii lagu eriyey iyo siday ahaayeen iyo siday noqonayaan oo dhan ay ku taalla. Madaxweyne waxaad moodaa inuu iska indhatirayo isagoo la meeri karo eryahaas inuu dadweynaha ku yidhaahdo waa xaaraan. Haddaanu doonayn meesha inuu iska sii fadhiyo